السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أخيرتها حوادة نقضع ورحصة هي شرفتها قيمها قدرتها لكم بالأطباء العالم كم كان جبتها ماري اللي مو بلاكسن أيان بدلين حي برنامج كينا ما أنت وحين قصو قادنا إنا قار كم إذا مقالوينك هو وين عالمك وعبسي بقاني صوب وصارتي حدوا ما حيتها عبسي داسي magaalooyinka ugu waaweyn caalamka ayaa cabsi badan soo foos saartay taas oo laga dayrinayo jiritaankooda sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay warbaahinta news report waxaana lagu sheegay in la filayo in ay daadad iyo duufaano iswata baabi'inayaan magaalooyin ay ka mid tahay caasimadda dalka ingiriiska ee magaalada london sida ay sheegeen hay'adda horumarinta ee christian aid iyo xubno ka mid ah qaramada midoobay qaybteeda sayniska kuwaas oo si wada jir ah u soo saaray warbixintani khubaradan kala duwan ayaa sheegtay in saameynta cimilada sii xumaanaysa ay ku hayso adduunka ay tahay mid cimilada gaarsiin doonta 1.5°C iyaga oo ka digay duufaano iyo daadad waaweyn oo ay sababi doonto waxaa kale oo ay khubaradan sheegeen in baddu ay kicin doonto kana kor mari doonto halka ay maanta taagan tahay biyo ahaan in ka badan 16 inches haddii aan la yareyn saameynta ay cimilada sii xumaanaysa ku leedahay adduunka maanta aynu ku noolnahay hay'adda horumarinta christian aid oo ka hadlaysa arrimahaasi ayaa tiri cimiladan isbedelaysa waxa ay labanlaabin doontaa dhibaatooyinka waqtigan jira ee cimiladu keentay sida qorshe xumo nabaad guur cidda ah iyo cidda hoose ee badda oo iyaduna yaraanaysa taas oo keeni doonta dib aan laga soo kaban karin caalamkana ku baahda haddaba warbixintan ay hay'adaha kala duwani soo saareen ayaa lagu sheegay in magaalooyinka waaweyn ee xeebaha ku yaala sida houston london shanghai bangkok manila jakarta lagos iyo dhaka ay yihiin kuwa khatarta badan ugu jira in ay duufaanadan iyo biyahan iswataa ay kor maraan oo ay baabiyaan tan iyo kulanti dambe oo xiisad leh nabadayd